مركي دبنا دقبوينك حمر قراحي كوبك قاضي هايين أقنت وكان أولها دبي هذا ماشي بروفيسور جواري ترتباي فرماجة جوجا إلي قاس تاريخ بيهاي وهي هذا يحبط نقطنا يا هذا وعد رأي ديجين شماعة ذي وحي إسبارية لي قواريج هدين توقو هدين ماركي سقولي ستهدين لاغي كسو جيدان إيه يخبري ويني دافيدنا إنتي إسديارين نمانكي بومياش قاقابنا بركة مدوباء أفري طبنات كاها دعاركوس إيه هو قامين إيان إيهونا مانتو إصابان ديجين وحي كسي جيدان معني إنتا كاكين إنتا كاكين سيدي نين إيلو نار أو قبرك اللي قليه أو كلا نورك إسو إيمانا إيه فيرال اللي إسمافين آيو إسبار إستيار شدا سالاقا ديجين ربا أنو بحر دي ماي هاد إسبار إستيار جوغا قريها سي ماركي سيئات معني نوغو ديقدان قدب كاسي ساقا برهان تبوحا كبا وانو أرقني موصبحي وانو أرقني وحنو قد بينا نينك اللي إرادو فأد ياسين حاج الظاهر فأد ياسين حاج الظاهر waa dhawaaqay gar ayuuna ku dhawaaqay maanta waa taliye hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya waayo jaraa'idadii carabta maanta waxay qorayaan Hassan Sheikh Mahamud oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo aqoonsi ka doonaya Ethiopia war dalkan goormu xor noqday 1960kii uu xoroobay qaramada midoobay calanka macni loo taageey loo xudeeyay madaxweyne Hassan inuu maanta aqoonsi ka raadiyo Ethiopia ayay la yaabeen carabta jaraa'idada oo dhana qoraay ogaada hadaba waxaan ka been abuuraya ma ahan soo fiiriya Fad Yasiin marka wuxuu leeyahay qormadiisu yaani oo ka hadlaayo macnaheedu Hassan Sheikh Mahamud maasha uu is dhigay iyo sida uu isu baxdalay isagoo ka hadlaaya tan oo kale lama arag buu yiri lama maqal calaamato la yaab u dhigay exclamation allah nahwaa afka ingiriisiga marka aad aragto calaamato ajeeb ama la yaab way interjection nahwa la yiraado gala afka ingiriisiga aniga grammar-ku waa leega badiya wa madaxweyne aqoonsi ka sugaaya Ethiopia oo af mugi ku leh ilaa ay Ethiopia na aqoonsato lama hadlayno intee lagu arkay waxaas way ayuu leeyahay Fad Yasiin way wa kalmad qaf ku ah qaranka waana gabaad guri caaro iyo gabood fal qaawan waxaan wax la dhageysan kara maan way talo marka qudbadaas la turjumo loo turjumo Abiy Ahmed soo uma maleynayo inuu gaaray guul hadiiba aqoonsiga madax banaanida Soomaaliya isaga laga sugaayo maxay islaamaan Hassan Sheikh Mahamud iyo Muuse Bihi marka Muusena wuxuu yiri Ethiopian aqoonsi ka sugeyna Hassan wuxuu leeyahay Ethiopian aqoonsi ka sugeyna ismaba aqoonsanaba miya Hassan Sheikh Mahamud calanka UN ka noo babanaay ma arka miya baasaboorkeena ma arka miya sofraanatigeena ma arka miya umad iyo dal way burburi jireen waan jabnay laakiin inaan dawlad nahay nala aqoonsan yahay su'aal waa madaxweyne wuxuu leeyahay madaxweyne madaxaaga kor u qaad oo yaan hoos lagu soo fiirin waayo sida aad isu sharafto ayaa dalka iyo dadkaba dibadda looga sharfi markaad adigu isqiimaysid ayaa lagu qiimeynaya laakiin markaad adigu hoos dhulka war Hassan Daahir la yaabay Hassan Daahir war Hassanow walaalow madaxaaga kor u qaad foorarka naga daa Kenyan waa u foorarsanay askari soo duulay baqtigiisa waa u foorarsanaysa Ethiopian waa u foorarsanaysa Carab waa u foorarsanaysa فرنسيس واد فرنسيس فرنجي رير قلبات ملو اي عدان جوجي حسنو سيدا سولي فاد ياسين حاج الظاهر وانا قيم كقفك بلا يادم كقف بني اسان كون نافلا انا اسجودد يا كويري اديك رب العالمين كليا سجود اسكالي ها وهي الدون كانوا واما المكوبن وان ربا مركا انا نقود بول على يال دينوناي يدنا دينوناي او كتال الدولاتك مقالة بيدابا ماشي هوية محاكيم تودو markay macnaheedu duulaanka ku ahaayeen dawladnimada Soomaaliya bay dhaba fadhidaysi bay dhaba caasimad aan u noqon oo qarbaan ay u ahaato dhaqaale aanay u gelin waa taqaanaan oo dawladka bay dhaba ku taala shabaab baa jooga gelina shabaab baa jooga gelina ciidamada dawladda jooga way meesha iyada ah nin shabaab ah ayaa kuwa isdagaalay oo deegaanka ah oo shacab ah kala celiyo maagay
قرية ريدي ديسا كل سلعيد ميا موجي أما ميا كان ميا حبضو فري لبا دقلي مرفلو دلي هل نو داوعي داوعي ولا سوق هذا بيدب على كيني دتكي وي سوق هذا بيدبوا يا لهذا لكن دتكي وحلو جود نجاي أول يري سدابات داوع بيدبوا جيسين مرتدين تما جين إنسان أوكي حساب تمر كي ماشى سيجوكتو دقلي مرفلو يجا ماشى سدقي داينون أي درات محمد داري اللي دلي تليا جوتة ده أيها ماشى جوجي يلا شباب أنا كسر أجنوان كرين أمنك وفي عيها كوي ماشى الدجناء دقلي مرفلو وحيدان صاحب أديك بقول أكتر ما ضي بقول عاد أنا جا ماشى مرهنا ساسميها ها ربشت أنت أنجلي لها وإذا كت جاي إنسان فع شباب أي مادي تنلقو دقاي ود جدا واي تاسينا وحوي حنكة معناها بوران أن لحين ودقل إيه مرفلها جذه يسي مركا ولا الكود معنيه وطلينايو أي ديدا يان ششايهانا أي أقوليين وحن أقنعي سالبالار كون ساقال بقول ساقاشن إيه شنتي تدوية طبنكي سبتمبر مركي بايدبها من نماء أي قشي ميل أي ريبتاي أنجرين إلاي عيل برديات عاطي إيه لنقوق إيه ديل بكارا دادك إيكو قبايين عيلاش الدميرها إيكو قوينيين سن وراها وحانو قرانينا إن دينونا يتضباطن تضباطن للي يرادا من رستا بيراها فشا يغو قريو دا جوغ انتا سالبالار اي سو ارو رسابر قدر اي توغن جرتا انتا اسكو حرعرتا تضباطن تضبصا ومعني ليغا اوكولولي هاي ليغا مركاس سيدي معني فينتادا لغو تاغي ماركي سامعني مشين اوكالي فرر ليغا للي يرادا انا نف بحيسا لكن ما انتا وحكد لدينا اي مالي halaga yaaba inaan kuwaas balajirna maanta kuwi sida noo galay nasiib darra ku dhacday digil aw miriflaha waxay ku qus qaadan waayeen cagabararkii oo jawaana lagu wada duugay waxay ku qus qaadan waa man made catastrophe waxay ku qus qaadan way laba jeer oo ciyaaraha gobol kale aan la tuuriyeynin in dhax laga daadiyay wixii aad ogeydeen lagu dhigay markaasay baydhab ku soo dhaweeyeen kuwi sida yeelay oo caynay way sidaasna waxa weeye waa nasiib darro waxaan u gudbayna ugu dambeyntii anagoo ku sii jeedna markay seemacnay warka bakaaraha wixii ka dhacay kuuma turjumaayo xasan isagana tiisi ma fulin shacabkana waxa way ganacsatadana markay se toodi ma fulin laakiin baasho ciq weeye ganacsatadii marka maantay dhamaantood waxay u tageen hormood waxay ku dhahayn dhaqaalehena cash nasi saahibo waxeena hadiiba aad xasan aad uga goynaysid xoolahena nasi dhaqaalihii marka laga soo wada urursaday macnay hormood ay yaabtay markaasay dhaadi xasanow finita la musika anigu shilin ka kuma goynay dawladda tahay adigu nidaam samayso horta markayse arinka ah lacagta la goynayo hormood saasay u diiday laakiin markii hore way isku la jireen hormood iyo lacag laga soo wada qaatay cash maba hayaanba markaa ha waa yahay Puntland iyaduna hay'adaha caalamiga horumarinta ka wada Puntland waxay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan toos ula shaqeeyaan maamulka Puntland aanay meel kale u marin xiriir aysan la sameynin dawladda Xasan Sheekh Maxamuud CC iyo waxaan gali doonaa marka qodobadeena caadiga ahaa si degan ayaan idinkugu sheegi doonaa casharku waa adag yahay CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Fattah CC madaxweynaha Masar maanta way isku dheeraadeen telefoon bay ku wada hadleen waliba aaladda loo garan ogyahay WhatsApp-ka ayay ka wada hadleen si ka fool ka fool ah madaxweyne Cabdi Fattah Sisi wuxuu dalbaday saldhigyo kale oo cusub darad saldhigyo soo dalbaday haddana qorshihiisa wuxuu iska bedelay ma ogi saldhigyo kale soo dalbaday saldhigyadaas waa ku sheegayaa waa 7 saldhig hadda todoba saldhig oo ciidamada Masar ay degayaan badda acted iyo meel aan bad ahaynba ayaa jira saldhiga koobaad meel la yiraahdo ceel berde adiga xuduuda xadbeenaad kan dhigi kara hadal afkeena waa inaan barnaa xadbeenaad waa dhulkeena wali yaani Soomaali galbeed anaga leh inkastoo Itoobiya gumaysaa uu ku daray xadbeenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya eel berde meel ku toosan dhulka anigu aad uma aqaan idinka iga yaqaana bartaasi waxay dalbadeen saldhig
إن ماركيس أي كردكتان حسننا وقلادو قلنك أكدوغو محايلة ومدحويني دلك وحي دلبدين فير فير ميلاي دهان فير فير نوي دلبدين وقبل كهيران كتالة وحي كلاتو دلبدين صدح ميلود بيك دلبدين قبل لذو وقوي أمر سومالي لان هل كلو يقانو لوك هاي وي دلبدين ميلاي رادو وبد كتالة وحي دلبدين سيلة ميلاي رادو iyo waxay dalbadeen loo yaabde meel la yiraado oo ah xuduuda Soomaaliya iyo Djibouti si kala daan u dhigo xuduuda Djibouti iyo Somaliland waxay dalbadeen hobyo way dalbadeen cadalana way dalbadeen dalabka cadale iyo hobyo horaan u ahaa saad ogtiin daraadan idin la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya dalab dalabaad kan waxa loo sii dulsaaray qodob kale oo ah waxaad qalinka ku duugaysaa baa la yidhi ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolada Bay iyo Bakool xogooda state kan Mainland waad ka saaraysaa annaga ayaa booskooda bedelayna meesha hadda ay fadhiyaan ciidamadaasi annaga ayaa degayna adigu madaxweynaha dalka tahay iga baxad leedahay qalinkaad noo sii xaysaa masaran dajiye baa leedahay ilaa madaxweynaha dalka tahay Itoobiya waa ka saaray masaran dajiye sii xasan nasiinaysa Hassan Sheikh Maxamuud wuxuu yiri diyaar waay in macnahe fermadaasina aan idin ku dhufto ciidamada Itoobiya Bay iyo Bakool hada jooga in adinka booskaasi ay bedeshaan hada gedana way ku jirtaa markaas qodobkaasi uu ogolaaday Hassan Sheikh Maxamuud waxa uu wax ka soo celiyay cadale saldhiga cadale ee masarida la siinayo wuxuu yiri markayse ka hal iga dhaafo yaani masar in cadale la dajiyo iga dhaafo yiri sidoo kale wuxuu wax ka soo celiyay loo yaade oo ah xuduuda ee Soomaaliya iyo Djibouti taa wuxuu yiri markayse macnahe Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagala hadli karaa isaga ayaa go'aamin kara madaxweynaha dalka Djibouti isaga dhig kara haye ama maya laakiin anigu ma go'aamin karo yiri madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya hobiyo waa uu ogolaaday diyaar waayuu yiri in ciidamada Masar la soo dajiyo masaridu waxay yiraahdeen halka loo yaqaano Eelberde waxaan dhiganaynaa bay dhahayn gantaalada culus aniga ma ogi magaca gantaalka ballistic inuu yahay gantaalada culus ee ridada dheereeya adduunka hadda wadamada quwada leh ay isku dileen ballistic missile hadduu jiro qorigaasi masaarida ay haysato qorigaasi ayaan dhiganaynaa bay dhahayn ballistic marka adisaba way duqeyn karaan clear saan u maleynayo waayahay sidoo kale waxay dalbadeen saldhig ka dalbadeen meel buuhood leh wax yar u jirta oo laascaanoodna u dhow saldhig bay ka dalbadeen meeshaas oo yacni Itoobiya ma meesha ka dhow Mochi adiga buuhood